mahadsanid Ahmed Sheikh Mohamed Tolman. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Boqorka waddanka Jordan King Abdullah ayaa u sheegay la taliyaha dhanka siyaasadda ee madaxweyne Donald Trump Jared Kushner in nabad waarta ay ka dhici karto bariga dhexe marka ay timaado in dalka Falastiin loo aqoonsado waddan madax banaan. Mr. Abdullah ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Israa'iil ay soo celiso dhulka ay ku qabsatay dagaalkii Carabta ay la gashay sanadkii 1976. Warsaxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada waddanka Jordan ayaa dhanka kale walaac looga muujiyay qorshaha sirta ah ee Mareykanku doonayo inuu ku dhameeyo colaadda u dhaxaysa Carabta iyo Israa'iil. Mr. Kushner ayaa lagu yiri Israa'iil waa in ay ka baxdaa dhammaan dhulka ay kaga sugan tahay daanta galbeed oo ay xoogga kula wareegtay dagaalkii 1976. Maamulka Donald Trump ayaa ka meermeeraya in Falastiin uu aqoonsado dal madax bannaan iyadoo safaaradda Mareykanka ee Israa'iil sanadkii hore uu u soo raray magaalada Jerusalem, taasoo uu aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'iil. Wafdiga Kushner uu hogaaminaya ayaa wada ololo lagu taageerayo shirka la filayo in uu ka dhaco magaalada Manama sanadkan, kaasoo diiradda lagu saari doono nabad waarta oo dhex marta Israa'iil iyo Falastiin. Ugu yaraan 14 ruux ayaa ku dhintay duqeyn diyaaradaha dagaalka waddanka Suuriya ka geysteen gobolka Idlib ee mucaaradku uu ku xoogan yahay. 7 ruux oo ka mid ah dadkan ayaa ku dhintay tuulada Sarja, halka 4 ruux oo kale ahaa aabba iyo caruurtii uu dhalay ay ku dhinteen tuulada Baara. Duqeynta diyaaradaha dagaalka Suuriya ayaa dhanka kale in ka badan 3 ruux ku dilay magaalada Habeid. Geeridan dadka rayidka ayaa waxaa xaqiijiyay warbaahinta Biladi oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan hay'adda xuquuqda aadanaha ee ka howlgala gobolka Idlib ee fadhigoodi yahay waddankaasi Ingiriiska ee loo yaqaano SOR. Gudoomiyaha hay'addan oo lagu magacaabo Saami Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalka Ruushka iyo kuwa Suuriya ay wadaan duqeymo ka dhan ah deegaanada rayidku degan yihiin. Hay-adda White Helmets ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in dhimashada ay ka badan tahay 25 ruux. Dowladda Turkiga ayaa sii daysay muwaadin u dhashay waddanka Mareykanka oo lagu magacaabo Serkan Gogol, kaas oo ku dhawaad 3 sano ee lasoo dhaafay ku xirnaa waddankaasi Turkiga. Mr. Gogol oo asal ahaan u dhashay waddanka Turkiga ahna saynisyahan ayaa lala xiriirinayaa inuu qayb ka ahaa afgembiga dhicisoobay ee sanadkii 2016 Turkiga ka dhacay. Xariga ninkan ayaa dhaliyay khilaaf xoogan oo u dhexeeya Mareykanka iyo Turkiga oo labaduba bahwadaag ay ku yihiin isbahaysiga NATO. Waa soo dhaweynaynaa in xorriyadiisa uu helo Sheerkan. Sidaasina waxa uu rafidiyeenada u sheegay afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Mareykanka Morgan Ortagus. Ugu dambeyna 2 ruux oo rayid ayaa ku dhintay, halka 70 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii iska hor imaad xoogan u dhex maray dad shacab ah oo mudaaharaad dhigayay iyo ciidanka amniga Hindiya ee gobolka Kashmir. Ku dhawaad 50 ruux ayaa la dhigay isbitaalada gaarka loo leeyahay, kuwaasoo dhaawacyo daran ay kasoo gaareen rasaasta noolnool ee ciidamadu ay adeegsanayeen. Dibadbaxyada ayaa ka dhacay degmada Koonfureed ee Kolgaan gelinkii dambe Arbacadii shalay. Dadka bannaanbaxyada dhigaya ayaa soo dhoobtay waddooyinka iyadoo 2 nin oo hubaysanna ay rasaas isweydaarsadeen laamaha amniga ee Kashmir. Sarkaal ka tirsan ciidanka ayaa wakaaladaha wararka u sheegay in ay dab laydan ka baxsadeen goobta, hase ahaatee waxaa la soo sheegayaa in ciidamada booliisku ay dhibaato u geysteen dadkii shacabka ahaa ee bannaanbaxayay. Warkii uu qayb ka ahaa barnaamijka Saaki Dunida dhegaystayaal, waa naga inta aan dib idinkugu celiyo Ahmed Sheikh Mohamed Tolman iyo barnaamijka oo dhammaystiran.